السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دوان ذا جنل كينا عافاك يروح الجنل فضلا هديه نقو صبت هاي سبسكرايب نو دي لايك تا شير كا كومنت كا واي نو دي رجلين ان واد نغا فايدي دونتا ان شاء الله تعالى واخو بو خسي عافاك هي دنك قرحين تبا ان ما انت وحان كهدلي دونا ما تهي ددك اندها كمد مدو اما دفرها او جيستو اما محي اهيتو ان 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 قرحت وكلهتو هدي اتا دادك اندها كمد مدو يعني هدا انا بررك او جيرو ان حل ايا ايدين ودا مانت ان شاء الله تعالى ان بدن وا ارق مسيرمي اي وحيا فر بدن او ميلها سو لوغو تلغلي لكن سيف ما هن ان سيده دب وحنا ناتشورالي وح كيميكا اسكو مد ماها een waxay halis u tahay waxyaabaha seeramka oo kale ta markay indhaha inay ka gaaraan halis ay u tahay een maxay heeto sidoo kale to waa ina mar walba ka ilaalisa ishaada inaysan gudaha u gelin waxaan doonaysa ina waxaan oo kale ta isaga baabiiso marka maanta wax dabiici ah ishaada aadan uga dakhaynin insha Allahu ta'ala een caafimaadka indhahaada aanan wax dhibaato ah geysanaynin ayaan idin wadaa insha Allah ila ila duu yiraahdo waxaa weeye waa caleenta shaaha ama liptonka sidoo kale caleenta laba weeye qaar waxaa jira la cabiro iyo qaar sidaas oo kaleeto oo waraaqada ku jiraan shaaha markaa ku karsato oo koobka ku ridato shaahaada markuu ku noqdo waad bixinaysaa waxaad gelinaysaa friijka friijka markaa geliso kadib markuu qabow waa soo bixinaysaa waxaa saaranaysaa labada indhood laba xab ayaa samaysanaysaa labada indhood ayaa kala saaranaysaa in cabaar ayaa u joogaysaa kabacdi waa iska dejinaysaa adiga 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo insha Allah waxa badan ayaa ka garan doontaa.